duro. Waxaan ku suganahay dowladka Jazeera sideedii muuqata qabrigan waxa lagu aasay Allah uu naxariistay Nabi Cumar Geelle oo du'aadeedu lagu qiyaasay 10 sano ilaa 15 sano jir saddex bari ayay reerkeedu raadinayeen asayeshe arinta la yaab ku noqotay ayaa ah in meedkooda ay ka dhaxeleen gurigooda waliba qolalka ay degan yihiin qol kamida taasoo lagu hayay gacmaha laga xiray isla markaana la ceejiyay jirkeeduna uu isbedelay laguna dhaxreeyay digsi waalidkii dhalay Nafiso ayaa argagaxay la yaab meel la fadhiya mucjiso aysan filayn ayay gurigooda ka dhaxarkeen waliba gabadhoodii lagu dhixdilay iyagoo raadintooda ku maqan waxay isweydiinayaan cidda cadaabada u qabtay gabadhooda ee sidan arxan darada ah u gashay dhammaan dadkii halkan ku noolaa oo ah xaafad ka mid ah xaafadaha Kaabuguday ayaa isku soo baxay kuwaasoo ka argagaxsan dhacdada ka dhacday halkan Cumar Geelle waa aabbah dhalay Nafiso wajigiisa naxdin iyo tiraaya ayaa ka muuqata safar ayuu ku maqnaa markii gabadhiisa la weynayay waliba isagoo jira markaa ayaa loo sheegay arrintaasi kadibna dhacdadan ayuu arkay aniga ma joogin waxaa jiray marka habeenkii axad galabtii ayaa soo baxay waa lay sheegay in la yahay sala subaxan soo baxay aan yimid markaa yimid waxaa aaday saligii markii lay jaboodan geeyay CID aan tagay jaboodan geeyay kadib raayisan galay mikrofona qaatay raayisan galay saa u raadinayay xalwa ka soo hidi waa soo waayay saa ka alasay markaa aaday waa baxay jaajaa qaatay waxaa aaday wasoojooyinka gaalkacyo dadaagsiya aaday ilaa baar waxaa soo wareegay ama manaa meelahaas gaalkacyo meelahaas baartu baxayna waad wax ka heshaa marka meeshii anoo joogo wax la isku maqnaa la yiray gurbeedkeeda guriga laga haray oo sidaa kusoo noqday wallaahi wixii jira ilaaha og ilaaha ku calim ah CID ayaa warkii uu jiraa wixii kasoo baxaa sugin aniga war kale aan bixin kara mare intaasaa ogaalkii ah isku day ah waxaan sameynay in wareysi kooban aan la yeelano gabadha hooyadeed hase yeeshee waxaa laynoo sheegay awood baynaysan u lahayn hadalka kana murugaysan tahay gabadheeda wax ku dhacay inkastoo si cad aan weli loo qeexin cidda falkan ka dambeysay baaritaan kadib waxaa loo indhataagayaa jawaabta ka soo bixi doonta CID-da sida laynoo sheegayna hooyada iyo aabaha waa lasoo fasaxay balse waxaa dib loo celiyay lana reebtay laba wiil iyo gabar uu dhalay gabadha la dilay abtigeed aniga iyo saanti hooyada aan soo fasaxin wiil laba wiil guri joogtay iyo gabar ayaa ay soo reebteen ayaga idana ahaa iraadin ayaga wareysanaa bijira marka ayaga ku noqday ayaga noqon wallahi ilaaha wax ka walba og aniga waxaan ogaa karmale maqna ahay waxaan ogaa karmale maxamed geelle waa Nafiso adeerkeed qudhiisa la yaab waxaa ku noqotay arrintan isla markaana reerku waxay fahmi la'yihiin halkii laga soo galay waa shaqo qoto dheer laakiin u baahan in xaqiiqdeeda banaanka la keeno maanta oo talaada shan saaca meeshii gudaha laga helay bal saas u dhacay marka laga soo tagay labadee dhashay wixii ayada la dhashay yaa kala gurigaas ku noolaa gurigaas waxay la dhashay iyo waxa kala noolaa ilmo oo laba wiil iyo gabar abtigeed ehelka gabadho aan sidoo kale wareysanay ayaa inoo sheegay tani inay tahay mid ku cusub ayna la qaracmeen oona gacmahana ka xiran afkiina hordii ka ceydisantahay waxayna ahayd arrin argagax le oo runtii aad looga naxo qaabka ay u dhimatay natiijada waxaa ilaahay ka sokow waxaa ka sugaynaa maamulka iyo dadkii hadee waa lasoo baaraa la yidhi baraha bulshada marka aad fiiriso dhammaan waxaa laisla dhexmarayaa qisadii ku dhacday Nafiso Cumar Geelle oo ah gabar da'yara ku nooleed magaalada caasimadda Muqdisho isla markaana reerkeedu arrintan waxay ku noqotay mid fajacii la yaab leh marka aad fiiriso qisooyinka caynkan oo kale ah waa mid dhifii naadir ku ah magaalada caasimadda Muqdisho Fadma.